sidoo kale muddada aan joogay waxaan arkay safiirada dalal dhowr ah oo ugu horeeya dalka UK ama Ingiriiska, EU-da, USA, Sacuudiga, Sweden, Norway, India, Masar iyo Kenya oo aan dabcan mas-uuliyiin ka tirsan dalka Kenya aan aragnay. Intaba waxaan kala hadlaynay sidii guud ahaan arrimaha Soomaaliya xaaladda ay marayso iyo si gaar ah arrinta Puntland iyo baahiyaheeda iyo waxa hortabinta leh iyo waxa ay nagala qaban karaan. Waxaan sidoo kale meesha joogay siyaasiyiin aad u fara badan oo Soomaaliya qaybaheeda kala duwan ah oo dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya federaalka ah ay in ka badan aan arkay, iyo dad waxgarad ah oo iyo ganacsato isugu jira oo Soomaali iyo reer Puntland. Runtii muddada aan joogay waxaan yeelanay kulan gaar u ahaa dadka reer Puntland qaybihiisa kala duwan oo xog wareysi dhab ah aan ku siiyay xaaladda dalku marayo, xaaladda Puntland marayso, iyo waxa Puntland laga filayo oo aan rajaynayno inay qaadato. Runtii kulankaas wuxuu ahaa kulan si gaar ah oo saxaafaddu dibajoog ka ahayd. Iswareysi dhab ah ayaa ka dhacay. Waxaan rajaynayaa inuu sixi doono isu soo dhowaanshaha iyo wada shaqaynta bulshada reer Puntland ee dibadaha jirta bilowgeeda uu ahaa, iyo dowladda Puntland dadaalada ay waddo inay u soo bandhigto si ay mugdi gelinaysa mustaqbalka dalka Soomaaliya iyo meesha uu ku socdo. Waxaan si cad oo aan leexleex ahayn annaga ula wadaagaynay dowladaha lagu tilmaamo partnershipka waa shuraaka la yahay, ma aha deeq bixiyaal kuwa la yiraahdo keliya. Dowladda waxaa jira processka Soomaaliya ee dowladdeeda lagu dhisaayo ka ah partner oo dhaqaale iyo waqti badan ku bixiya in ay iyaguna ay arintaas si dhow la socdaan. Sidoo kaleeto markii aan isla jexjexnay xaaladaha jira, runtii waxaa soo baxay konseenno ama aragtiyo kala duwan oo dhinacyo badan ka imaanaya. Puntland haddii aan soo koobno, waxaan caawa shirkan ka hor waxadeeda kulan yeelanay aniga madaxweyne ku-xigeenka iyo xubno ka socda aqalka sare ee Puntland u matala aqalka sare oo ugu horeeyay madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Farole Juurale iyo rag fara badan oo kaleeto oo la socday, oo runtii labadaas oday oo ka soo jeeda khabiiradii xilligii ku meelgaarka laga baxay iyo dastuurkan samayntiisa dood dheer iyo wada falanqayn ayaan waxaan ka yeelanay xaaladda dalka iyo meesha uu marayo iyo Puntland iyo waxa la gudboon. Waxyaabaha dhabta ee soo baxaya waxa weeye oo aan rabo inaan la wadaago dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba, sida dad badan oo Soomaaliyeed ay walwal ka qabaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo meeshiis ku socoto, ayaa Puntland waxay walwal ka qabtaa habka wada shaqaynta iyo dalka sida loo maamulayo. Runtii khataraha u weyn ee Puntland dareemayso waxaa ka mid ah in nidaamkii iyo dastuurkii lagu heshiiyey la gacan bidixaynayo oo waddadii loo baahnaa uusan ku socon. Waxaa nooga muuqata khatar abuuri karta in dalku uu nidaamka siyaasiga ee hadda jira uu caqabad aan hadhow la xallin karin yeesho. Dowladda Puntland iyo dad badan oo Soomaaliyeed waxay garowsan yihiin marxaladda hadda lagu jiro waa waxa afqalaad loogu yeero state building process. Waa habraac ama habsocodka dalka dib loogu dhisaayo. Waxaan garowsannahay inaan la gaarin meeshii ugu sarreysay ee qaanuunadii loo baahnaa dalkan in lagu dhaqo, maadaama dastuurka hadda uu jiro qabyo qoraal. Sidoo kaleeto dastuurku wuxuu leeyahay mabaadi' aasaasiya lagu heshiiyey oo ugu horreysa dalku inuu nidaam federaala qaato oo maaragtay lagu xukumo. Waxaa halkaa ka soo baxaysa dalka habka hadda lagu wado inuusan ahayn habkii lagu heshiiyey ama habka dastuurka ku meelgaarka hadda aan wadanno inuu caqabad ku yahay. Waxaa kaloo soo baxday dhaliil dadka nala wadaaga ama partnerka dowladaha walaalaha iyo saaxiibada aan iyagana fahamdarro inay ka jirta habkii ay noola shaqayn lahaayeen 2012-kii iyo xilligii ka horreysay ilaa 2004-tii. Waxaa nidaamka dalkan sababay in dowlad federaal la dhalato, in magaalo madaxda la tago, in dowlado xubnaha ka ay dhismaan, in dalka dastuurku meel gaar loo sameeyo, in waxyaabahaas waxaa sababayay nidaam la oran jiray bottom up approach oo in hoos laga soo dhiso state walba gaarkiisa baahiyihiisa loo soo xaliyo, dowladnimadiisa loo dhiso, dowladda dhexana ay sidaa ku dhisanto ayay ahayd. Waxaa noo muuqatay habka ka duwan oo ah in centerka la xoojinayo, hareerihii iyo maamuladii kaleetana la ilaaway, taasna ay keentay
dawladda dhexe ee xamar fadhida oo iyadu ruuxadeeda ku guul daraysato inay amnigii magaalada muqdisho magaalada muqdisho maaha xataa maka mukarama oo culays badan ka haysano oo aan ognahay culayskaas faraha badan oo haysto wuxuu ilowsiiyey meelihii kale waxa ka jiray taas marka waxaa dhacday dawladdii inay u muuqato dawlad aanan war u haynin ama aan la jaanqaadin ama aan la socon dareennada maamulada kale ka jira kala qaybsanaantaas iyo kala fogaanshahaas wuxuu sababay in dalku uu kala taagnaado waxyaabaha sababay oo aan aragnay inuu khaladka saldhig u yahay waxaa ka mid ah nidaamkii wada shaqaynta ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe ay ku wada shaqaynayeen wuxuu ahaa shir dhowrkii biloodba barqabsoomi jiray oo lagu magacaabi jiray golaha amniga qaranka golaha amniga qaranka cilladda u weyn oo ka soo baxday waxaa ka mid ah dalka soomaaliya oon lahayn nidaam wada shaqayn amni ah oo matalan puntland dhibaatada amni ee haysato aysan war u ahayn midda galmudug haysato galmudug midda haysato ay midda hirshabeel la haysato aysan war u ahayn dowladda dhexe midda haysata ee maalo walba kilomitr afar iyo maxaa la yidhahdaa maka mukarama ka haysata annagu aan war u ahayn waxna aan ka qaban karin haddana meeshii la rabay in dalka lagu hogaamiyo uu noqday golo lagu magacaabo golaha amniga qaranka oo runtii aan si dhabah u matali karin baahida dadka soomaaliyeed marxaladda soo socota ay filayaan baahida marxaladda socota soo socota ay filayaan waxaa la isku waafaqsan yahay dadka soomaaliyeed iyo dastuurka iyo kulliba in ay tahay waxyaabo hortabin leh oo mararka qaarkood xataa laba kun iyo labaiyo tobankii markii dastuurkan ku meel gaarka ah la qorayay lagu dhagray isagoo lifaaq ah waxaa ugu horeysa in dastuurka la dhammaystiro dastuurka si loo dhammaystiro waxaa loogu talagalay in la sameeyo guddi ka kooban shan qof oo dowladdu soo magacaabayso iyo xubno dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee qofqof soo magacaabay ilaa maantao lagu jiro laba kun iyo sagaal iyo toban ah laba kun iyo labaiyo tobankii shaqadii layska rabay lama qaban waxaana si cad dowladda dhexe laysaga hor istaagay in xubnahaas ay ka mid noqdaan idan shaqada badan ee mararka qaarkood laleeyahay dastuurka ayaa dib oogid lagu sameynaya waxay u muuqanaysaa wado khaldan oo aan sharci ahayn maadaama dadkii korjoogtooyinta u ahaan lahaa oo ka tirsanaa ay matali lahaa dowladda dowladaha xubnaha kaa ay meesha ka maqan yihiin si cadna loo diiday waxaa sidoo kaleeto meesha ka maqnaaday habkii muddadaas kale guurka ah dalka lagu dhaqi lahaa habkii loo qaybsan lahaa awoodaha habkii loo qaybsan lahaa khayraadka habkii loo qaadan lahaa nidaamka cadaaladda ee dalka habkii doorashooyinada dhici doona loo geli lahaa sida ay u shaqaynayaan guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha sida wada shaqayntu oo noqonayso ayaa dhan ay halis gashay waxaa soo baxay in dowladdii dhexe iyo caalamka ay ku qancisay shaqadu inay iyadu leedahay ay iska wadato dalkii loo sameeyey waxa la yidhaahdo national development plan oo aysan gobolladu aysan war fiican ka hayn maalinta uun marmar intii la yimaado waraysi aan koobnayn intii lala yeesho ee la wado waxaa kaloo soo baxay waxyaaba la yidhahdo tubaha oo sectoris ah oo iyadana loogu talagalay in caalamkii loogu gudbiyo baahidaas inay soomaali qabto deeqahaas markay yimaadaanna meel ay ku baxaan la garan layahay shararka isla xisaabtankana ay ka soo baxaan riboorro balaayiin dollar oo soomaaliya loogu deeqo dadka soomaaliyeedna ay waxay ka arkaan aysan jirin arrintaas waxay shaki gelisay dadka soomaaliyeed annaguna haddaan nahay maamulka puntland waxaan wakiil ka nahay dadka reer puntland waxaa khasab nagu ah wixii aan aragnay inaan la wadaagno si ay iyaga ruuxadooda ay mowqifka ku habboon u qaataan runtii puntland muddadii hadda ay jirtay waxa ay dood badan ka qabtaa nidaamka dakhliga ama howlaha soo gala deeqaha dalka soo gala loo qaybiyo oo runtii ay duran weyn ku qabto waxaa dhaca hab aysan raalli ka ahayn shaqadeeda oo maalinta ugu dambaysa mararka qaarkood la yidhaha shir ka soo qaybgala la qaybsaday la qoondeeyey go-aanada ka soo baxayna lasii qoray intaan shirka la tegin taasoo runtii caqabad ku noqotay dalkii inuu wada socdo waxaa ka mid a awoodaha dalka uu leeyahay in lagu takrifalay ee ahaa isku dheelitirka iyo waxwad qaybsiga awoodaha habka dalku maanta u dhisan yahay ama hal dowladaha xubnaha ka ha noqoto ama hab beereedba ha noqotay maadaama weli 4.5 aan laga gudbin waxaan dhaliil weyn ka qabnay sidii loo maareeyey guddoomiyihii bangiga dhexe ee soomaaliya oo runtii ah xadgudub habka nidaamka waxqaybsiga muuqda oo haddana process runtii aada u khaldan oo in la sheego
haboon lagu sameeyay. Waxaad ogtihiin inuu muddo dhowr biloodood socday sidii guddoomiyaha bangiga loo xuli lahaa oo wax qayb ahaan dadka reer Puntland ay u lahaayeen. Waxaa hareer socotay mar la bedelaya guddoomiyaha maxkamadda sare looma marin process. Nin baa laga qaaday, nin isla haybtii ah baa lagu bedelay. Puntlandna waxba kama qaban. Laakiin guddoomiyaha bangiga dhexe marka lasoo gaaray waxaa la yidhi tartan furan ha loo galo. Markii ugu horreysay waxaa laga leexiyay waddadii saddex xayl oo habkii wax qaybsiga inta laga gaarayo waxba kama qabno mustaqbalka dadka Soomaaliyeed inay imtixaan iyo ku soo yimaadaan oo qofka ku habboon uu noqdo waxba kama qabno. Waxaa loo ololeeyay in halkaas si looga bixiyo la yiraahdo qof aan Soomaali lahayn waa la qaadan karaa, ogeedeen ololaha la galay. Markii taa laga soo gudbay oo la furay oo dadkii reer Puntland ay iyagu waxba ka qabin xataa tartankii galeen, tartankii markuu soo dhowaaday oo dadkii short listiga ay reer Puntland noqdeen ayaa waxaa la qaatay nin qoladii fittingka sameynaysa dadka kale xulaysa ka mid ah oo aanan ahayn reer Puntland. Iyadana runtii waxay tahay nidaamka habqaybsiga in lagu xadgudbaayo waxay ka dhigan tahay in Puntland aan waxba laga weydiinayn awoodaha sare ee dalku leeyahay, sidaasna dalku kuma sii socon karo, saxna maaha. Runtii konsernadaas aan qabnay marar badan oo horeeto dusha umaan sheegi ka jirin, waxaan ku dadaalnay inaan la wadaagno dadka walaalaha Soomaaliyeed iyo dadka dowladaha ee deeqbixiyaasha ee Soomaaliya inay hagaagto jecel. Doodaas wax badan ayaan la wadaagnay. Nasiib wanaag, ugu dambeyntii waxaan isla garanay wax kasta oo khaldan in la saxo. Puntlandna waxay diyaar u tahay haddii wax khaldamen inay wax saxdo, wixii khaldamay inay hore uga socoto. Laakiin waxa aan rabnaa in la xisaabtamo wixii khaldamay haddii la sixi kara la saxo, haddii la sixi waayena khaladkaas uu dib dambe u dhicin. Si taa u dhacdo waxaan runtii dood dheer oo ay yeesheen xubnaha dowladaha dowladda dhexe, xubnaha ka ah, iyo wada tashi lala sameeyey madaxda sare ee dalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa la isla gartay maadaama tabashooyin Puntland sida ay u qabto, si lamid a galmudug ay u qabto, sida lamid a inay Hirshabeel u qabto, si lamid a Koonfur Galbeed u qabto, si lamid a ay Jubbaland u qabto, haba kala duwanaadeen duruufaha iyo xaaladaha ay ku kala nool yihiin. Si taas xal loogu helo oo qof walba tabashadeeda la helo, waxaan soo jeedinay guud ahaan dadkii meeshaas jooga laislana gartay in la yeesho shir wada tashi ah. Shirkaas wada tashigaana uu ka dhaco magaalada Garoowe, oo shirkii xilligii caleemasaarka aan ku baaqnay wuxuu ahaa shir dib u heshiisiin ah oo stake holderska ama dadka daneeya Soomaaliya oo dhan qaybaheeda kasoo qayb galaan. Maadaama aragtiyaha iyo habka loo heshiinayo iyo qaabka dalka loo wadi doono lagu kala arti duwan yahay, waxaan ka doorbidnay in marka horeeto shir kooban oo wada tashiya uu dhaco bishan soo socota May labadeeda, ilaa iyo inta ku filan oo aan badnayn, oo runtii aan rajaynayo inuu Rabadaanka ka hor uu dhammaado. Shirkaas inuu noqdo shir wada tashiya ay isugu yimaadaan madaxweynayaasha xubnaha ka ah dowladda dhexe, dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, Puntland, Galmudug, Hirshabeele, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, sidoo kalena ay kasoo qayb galaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayre. Shirkaas markii la isugu yimaado inuu noqdo shir si dhaba loogu wada hadlayo oo la rajaynayo in lagu jaangooyo qaabka madaxda dowladaha xubnaha ka iyo dowladda dhexe wada shaqaynayaan, sidoo kale in lagu xadido magaca uu qaadanayo habkaas lagu wada shaqaynayo oo uusan noqon kii hore ee la oran jiray golaha amniga qaranka. Sidoo kalena waxaa laga rajaynayaa inay kasoo baxaan cidda processkaas la rabo in Soomaaliya marxaladda ay ku jirto hore looga sii qaado ka qaybgeli lahayd awoodaha ay yeelan doonaan. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa inuu shirkaas kasoo baxo qodobada la rabo in hortabinta leh marxaladan 2020 inta ka horeysa laga rabo in ay dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo dowladda federaalka inay ka wada shaqeeyaan, oo annagu aanu aragno in si dhaba loogu wada hadlo dib u eegidda dastuurka iyo sida iyo wadada uu ku socdo oo ah wada khaldan. Sidoo kaleeto muddada dalku uu gaarayo sharciyad dhammaystiran iyo doorasho qof iyo cod ah iyo madax haysata sharciyad dadka Soomaaliyeed oo dhan ah in la ilaaliyo habka wax qaybsiga ku salaysan isfahamka power sharing-ka ah. Sidoo kale in laga wada hadlo habka qaybsiga khayraadka dalku leeyahay iyo deeqaha dalka la siiyo iyo wadooyinka loo marayo.
waxa kale oo iyadana muhiim ah in laga wada hadlo habka nidaamka dalku uu yeelanayo nidaamkiisa garsoolka si dalku uusan u gelin buuq. Waxaad ogtihiin waxa aan ka hadlayo dhan waxbaa ka bilbaabin, laakiin waxaa lagu sameeyey wadaleexin. Waxyaabaha kaleeto iyagana aan rajaynayn inay hortabintu yeelato oo meesha saaran waxa weeye, waxaa cad oo Soomaalidu isla waafaqsan tahay in madaxweyne kasta ama dowlad kasta marka ay dhammaysato muddo xileedkeeda in uu yimaado hab wax looga isbeddel ama doorasho ku dhacayso. Doorashadaas lama mid ahayn middii 2004 dhacday, tii lama mid ahayn Jabuuti ka dhacday 2009, taasi lama mid ahayn tii 2012 ka dhacday Xamar, taasi lama mid ahayn middii ka dhacday meesha la yiraahdo Muqdisho 2017. Tan soo socota ruuxadeeda in laga wada hadlo sidee u ekaanaysaa oo muddo kooban inay halkaa ka soo baxdo golo siyaasadeed oo siyaasadda dalka lagu lafaguro. Waxaa la isla qirtay baahida u weyn ee ka dhexaysa madaxda Soomaalida inay tahay ka shaqaynta arrimaha siyaasadda. Haddii siyaasadda aysan ka shaqayn oo siyaasadda wax laysaga garan, way adkaanaysaa in loo gudbo dhinaca sharciga iyo dastuurka wax ka qabays. Waxyaabaha loo yiraahdo dastuurku waa qabyo waa waxyaabaha weli isfaham la'aanta siyaasadeed ka jiraan. Markii siyaasiyiin loo heshiiyo, waxaa sahlanaanaysa in dastuurka la dhammaystiro dhinaca sharciga, markaasa waxaa loo gudbi karaa in la camal geliyo ama la dhaqan geliyo wixii dadku ku heshiiyo oo implementationka loo yaqaano. Waa rajaynayaa shirkaasi inuu noqdo shir miro dhal ah. Waa shir Soomaalidu dhan ay sugayso, waa shir caalamku uu sugayo. Annaguna haddaan nahay reer Puntland, waxaan diyaar u nahay inaan kaalinta ugu fiican oo ugu wanaagsan oo hormuudka aan ka qaadano. Waxaan diyaar u nahay wax kasta oo Soomaaliya danteeda ku jirto. Waxaan diyaar u nahay inaan Soomaali darteed u tanaasulno, waa haddii laysla ogol yahay oo la ogaado. Sidoo kale waxaan diyaar u nahay inaan doodeenna si sharciyeysan oo furan aan usoo gudbino. Sidoo kalena waxaan rajaynayaa walaalaha dowladaha kale xubnaha ka imaanaya iyagana inay sidaas kala noqdaan. Waxaan kaloo si gaar xil isaga saaraynaa oodii siday isugu jirtay suxuudaaba la yiriye maamulka galmudug oo runtii marxalad adag ku jira oo kala qaybsanaan siyaasadeed, kala qaybsanaan aragti kala duwanaa sharci iyo dhibaato fara badan oo dalka ka jirta ay ka haysato dowladda federaalkana runtii ay cabasho badan ka qabaan. Haddaan reer Puntland nahay iyo maamulka, waxaan cadeynaynaa inaan diyaar u nahay maamulka galmudug inaan garab istaagno wax allaaliyo wixii awooddeenna iyo tabarteenna ah oo aan ka qaadan karno ay raalli ku wada yihiin. Annagoo ilaalinayna jiritaanka iyo midnimada dowladda xubinta ka ah maamulka galmudug, oo aan u rajaynayno khilaafaad kasta oo jira inay ku xaliyaan wadahadal iyo isku tanaasul, iyo inay hore uga socdaan xaaladda ay jiraan oo aysan fursad siin burbur iyo Al-Shabaab oo dib u soo noolaado awood meelaha hadda laga qabsada ku yeesha. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan xoogaga siyaasadeed ama maamulka ama dadka qaybaha kale bulshadaba in ay si walaaltinimo ah oo miyir ah ay miiska wadahadalka wada fadhiistaan, gogol nabadeed ay dhigtaan. Waxaan sidoo kaleeto maamulada kaleeto iyo dowladda federaalkaba ku codsanayaa iyo caalamkaba inay qayb ka qaataan gogoshaas galmudug runtii jiritaankeeda lagu badbaadinayo. Galmudug doorashaa ka dhacaysay iyo keliya kuma koobna sida Jubbaland waa xilligii doorashadeeda soo dhow, laakiin nidaamkeedu waa nidaam fadhiyo aan isku khilaafsanayn. Waxaan rajaynaynaa iyadana dadka reer Jubbaland inay dooran doonaan qofkay u arkaan inuu hoggaamin doono muddo xileedka dambe. Laakiin galmudug waxaan si gaar ah u arkay markaan qaybo kala duwan aan warwaraystay in kala aragti duwanaan dhinaca sharciga ah iyo qaabka doorashada iyo sida maamulka dalku u noqonayo ay ka jirto, haddana ay muuqato oo shirkii ugu dambeeyey oo garow lagu qabtay afhayeenada baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ka maqnaayeen kala qaybsanaantooda darteed, waxaan iyadana runtii si walaaltinimo ugu baaqaynaa inay iyaguna xaliyaan. Waxaan u cadeynaynaa inaan diyaar u nahay in kaalinta nala gudboon aan ka qaadano. Waxaan ku soo koobayaa hadaljeedintaydii koobnayd.